سلطان عبد العزيز سلطان بيلي او كميدا سلاطين الصوماليد ايا دولد الصوماليا وحا وجيدي باقو ادن ان حركه الشباب لا فرو ودا حدل سلطان كا ايا شيغي ان مده دير اي قادته دغالكا او دخيا حركه الشباب يا دولد فدرالكا الصوماليا اسلام مركان اي هبونتا ان دغالكاسي لغو بدلو ودا حدل دولد الصوماليا ان لوغه باهن يحي ان اي وجهدو حنانكي لو مري لها ودا حدلكاسي اسلام مركان خيلغا لا فرو ودا حدلكا حركه الشباب aan lagu oran hadallada qalafsan isla markaana loo diyaariyo dad u qalmo in ay xarakada al-shabaab wada hadal ay la furaan meesha dagaalku ka jiray nabad laga bilaabo hadii meel aan dagaal ka jirin nabad laga bilaabo wax ku rimaysu dagaalka Soomaaliya meesha ugu weyn oo maanta ka taagan tahay waa xarakada shabaab dhalinyarada Soomaaliyeed oo xarakada shabaab yiraahdo dagaalka ka socda iyo xukuumadan iyo dadkan in la heshiisiyo ba nabad lagu heli kara xarakada shabaab markii la heshiisinaayo in hadalada adag oo qalafsan oo lagu hadlin ee la dabciyo ba loo baahan yahay in dadka u qalmo oo hawsha garsoor ka noqon kara ay garsoor ka noqonana waa loo baahan yahay Soomaaliya dagaalka ahligaad oo ka dhacay ragii galay oo war roolka ahaa oo bilaabay xildhibaano iyo senatoro iyo wasiirada dowladeed maanta qaarkood marka in goro gaar la takooro anuu mag oo uu arko mana soo jeedin waxaan soo jeedinayaa geed dheer iyo geed gaaban in loo fuulo oo nimanka la xarakada shabaab nabad laga raajiyo oo nabadooda laga bariyo oo laga dalka Soomaaliyana in lagu maamulo sharciyada islaamka itaas waa soo jeedinayaa waa qaybtaas danka kale suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha galmudug iyo doorashooyinka waxaana madaxda dawladda Soomaaliya oo ugu baaqay in faraha ay kala baxaan arrimaha galmudug waxaana uu intaas hadalkiisa si raaciye in raisul wasaare qeyre iyo wasiirka arrimaha gudaha muddo ku dhow 2 bilood ay ku sugnayeen galmudug hase ahaatee wax natiijo ah oo la taaban karo aysan ka soo hoyin sida awgeedna ay wanaagsan tahay in dawladda Soomaaliya ay faraha kala baxdo dadka galmudugna loo madax banaayo doorasho inkaasi galmudug way ka go'da kuwa dirirahaya waa dhabad galinsoor abud waa cadaado iyo balanbal iyo xeraal inta hadaan la aadin meel kale la aado oo nin meel jaleysa waxba ka imaan ma hayaan taasay sameeyeen waa in goosha dadka diriraya bartamihiisa la dhigaa oo la isu yeera waa qodob qodob kale waa dadkaas u ehelka oo wax ka maqlahayaana waa in loo dhiibaa mas'uuliyadda gacanta lagu siiyo inta waa qaybta bulshinta qaybta maamulisada maamulka la dhisaayo galmudug baa dhisay odayaal baa dhisay odayaashii dhisay in la xushmeeyo oo lagala xariiro xarig caraabo ninkii xiray baa furo iyaga afkiisa yaqaan garanaya maamulka loo dhigay iyo sida uu yahay iyo meesha la dhigayo taas inay kaga dameen meesha laga rabay ayagaa barajo qaatay waxaan leeyahay soo reebta ka jooga daaya in maamul dhismo oo dowlad dhisato oo wanaag la helo ummadana dan baa u fiil adinkana dameen kugu jidi gobolka galgaduud waxaa ku dhashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha saddexdaba galgaduud ba ku dhashay marka guryihii hooyooyinkood jeegeen oo xuduntoodu ku xabaarantay inay gubaan waa nasiib darro waan intaa raacinahayaa nabadeeduna ayaa lafteeda is dhagraysa ra-iisul wasaaruhu kambeyn madaxweynuhu ku jiraa annagu ma ahayn baan ku yiri dad inahaas ku haysa dad yar ma ahayn inuu tartan madaxweyne galuraa xisbigay samaysteen iyo nabadeedu nolol iyo waxoodii gees buu ka maray barnaamijkaas marka ayagii nabadeedu nolol is dhagraya dadka kale xaggee jooga waan leeyahay shabeel bare madow iyo libaax baabuur uu kala baranay beentii runtii dadka xilli la kala bartay qof walba wuxuu gooyay wuxuu godolay yaqaan baa lagu jiraa oo la soo maray oo la arkay oo la taaban karo marka maxamuud cali musharraf star tv magaalada muqdisho